بسم الله مقعي وفردو سموسي وحانا هلا بور سوماليات وحان رباينا يدل لو ذاقو قبا يرقابا قبا يقان مقعي سوحالي را هذا محان دمر نمح الشوضي محان دمر نمح الشوضي وحو حنبارسي هيا مورا تشعيلة أنا قوايا هيا تشعيل كوي كهريين انتان بلابي انان وح أخريو أما أن هل أبورو مركوا اسكمل أول waxaan is iribal gabar Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed jecelatay isla markaana xishootay oo siday ugu soo gudbin lahayd jacaylkeeda ma aragta la xishootay muddo kadibna go'aansatay inay soo gudbiso bal maxay dhihi lahayd sidee bay isugu sheegan lahayd marka gabaygan baan ku cabiray dumarnimo xishood baay dilay oo afkan xiraye xaaladan ku soo jiray muddo si xanuun badan xagaagii dhaweyd booyinan xaday naftaydii ana waan fashoodo naftan waan xanimay baase isna ima xasuusto oo marnaba ima xagal daaco dadku xaasid weeyo ima darsaan xaal waxaan qabay hadhowbay xaman oo yidhihi naag xun baa tahay intay xaman intay dhihin xishoodo bal naga aamu intay xanaaqdiye intii jara xiriirkayga inta caydayi soo xawila oo i ximinaya dembigaygii bay xaabsadeen oo way xalayaane waxba anigayga ma xirno daniyo xaalkoode xaajadu waxay taagan tahay meel xasaasiyahe xajin waaye caashaqa oo anigu waan xanuunsadaye xarigaan ka jarin maanta waa sheeko xeel dheere xidig yahow baxdoyga qof yahow xaday naftaydiiba xulka qaranka kaan mooday oo xiise igu beeray dadnimada midkaan ugu xishee gobiyo xeerkeed leh xabaalkaan u geli rabay dartii oon xanuunsadayba xamar iyo hargeysiyo togdheer xarunta boosaaso xeebaha berbera iyo togdheer xaaxi iyo doollo diinsoor xaggiisi iyo afmadow diinsoor xaggiisii yaaf madow xiraha baar dheere balad xaawo bay dhaba janaay xarunta beled weyne xuduudaha dalkeennoo dhan iyo badaha xeebtooda inta xero ay soomaalidu degto oo xoolo lagu raaco xulashada markaan soo dhex maray oon sahan u xayd xaytay rag mid adiga kule xeera weli ma arag xaasho waayaabe kunka aniga ii soo xisha oo raba xiriirkayga kuwa xoolo badan keenay oo baryada xiiqay kuwa aan xigaal wada nahay oon xoogu garanayo derisnimo kuwii igu xigay oo xaq igu siile boqolaal xanuunsaday dartay oo xal loo waayey midna kama xishoodo intaba waan xumeeyaaye markay xaraf dhahaan baan afkaba xaba ka saaraaye hadduu ila xifaaltama midkood waan xanaaqaaye ma xukumo naftaanoo waxba igu kaa xiraye ma xukumo naftaanoo waxba igu kaa xiraye raggu adiga mooye mid kale waa iga xaaraame haddaad aniga ii xilato oodani xumaynin xaas wanaagsan baad heli lahayd waa xaqiiq dhabehe sida xuurulcayntoo kalaan quruxa shaashaaye xubna geeyelay bay dad badan igu xasuustaane ma xanaaqo oo ma ihi ruuxi faaltamae xushme iyo asluub baan ku koray dumar xishoodkiiye waalid baa isoo xafiday oo dartay xiiqay inta lagu xumaadoo dhan waa la iga xayndaabay qur-aankan xafiday oo cilmiga waan xasuustaaye xaaraan ma cunin oo ma arag xoolo booliyahe rag nin laga xishooda ay dhalay geesi xeel dheere hooyadii soo xambaartay baan xumayn abide xaaladaha jacaylkana qof baan ahay ku xeel dheere xilihiisa wiilkan noqdaan xiise dhigi lahayne ubadkan xambaaraan xumaan looga yaabeene xididkiiyo tolkaagaan marnaba iga xumaadeene xalka qoyska waan garanayaa xalka qoyska waan garanayaa xeesha reernimo e maalintay xumaato ee cabdi ow xaajo kala taasho sirahaaga waan kuu xafidi lahaaye ma xooreene xanuun iyo gaajo iyo xaal kastoy gaadho midna kama xumaado intaba waan xamilayaaye
وأيه قف حرميه أو حيس الدقا ماله حقن رجا كفلا حاسدي الدقانية الكاده وان كوحا باريي اي حفظو او قروحي كوحا حصوصنو او هاتشبين حير كصومالي داقن كان حشمي او عبدي او شرفت نو حيري انا هاي حمين او قلبي هاي حنون سينين نينك قبر حكارو كتاقا حالد نو عانا اما ان حشمين او هبلها تاشو حرواية حال باكو قوة او حقيق دبه نفسيقونا مربو صاحرا او حسوس تاية اذان تلاذا كوغو سوا حويلي او تايدا وان حراية سيداد دونتو حاجة دا اوغو وحيري نويالي. السلام عليكم.